الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين أما بعد halkan waa ka sheeke inta badan waxay soo gudbisaa waxyaalaha ummaddu ay wax ka faa'iideyso oo anfacaya waxaan maanta mawduucana ku soo qaadanaynaa masalo ama arrin qof kasta laga yaabo inay mar qabsatay ama dhowr jeer qabsatay oo ay dadku caadiyan isaga arkaan laakiin shareecadana islaamku aysan ogoleyn oo banaanayn arrintaas waa dulmiga noocyo kala duwan ayuu leeyahay ilaahay qur-aanka subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay wuxuu yidhi walaa taxsabana allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun ha umalaynin oo yaysan u malaynin ilaahay inuu gaafil ka yahay waxa ay samaynayaan dadka daalimiinta ah laakiin ilaahay muxuu yidhi inamaa yu-akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi labsaar maalin aragtida iyo indhuhu taagmi doonaan maalinkaas ayaanu la sugaynaa saa og tihiin dulmiga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay xadiis adulmu dulumaatun yowma alqiyaama dulmigu waa mugdiyaalo qiyaamada ayuu adulmu dulumaatun fi dunya waalaakhira dulmigu marka waa mugdi adduun iyo aakhiraba oo markaa qofkii dhibaya oo ciqaab usoo jiidaya qur-aanku wax badan ayuu ka hadlay dulmiga inooga sheegay laakiin dulmigu anwaac ayuu leeyahay dulmiga waxaa ka mid a noocyadiisa qofku inuu dulmiyo naftiisa anwaacu dulmi marka laga hadlayo waxaa ka mid a 3 qaybood bay u qaybiyaan sida uu xasan u yihi raximahullah dulmun laa yuqfar dulmi aan la dhaafin wa dulmun yuqfar iyo dembi la dhaafo wa dulmun laa yutrak iyo dulmi aan laga tegin dulmiga laa yuqfar aan la dhaafin waxa weeye dulmu linsaani lirabbihi qofku ilaahay inuu dulmiyo oo ilaahay u shariig yeelo wadalika bian laa yu'min bikhaaliqih inuusan rumayn allah subxaanahu wa tacaala ilaah qur-aanka wuxuu ku leeyahay yaa bunay laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim uu tilmaamay alla subxana wataala dulmigu shirkigu inuu yahay dulmi weyn ama dembi weyn inuu yahay waa midka aan la dhaafin marka in ilaahay qofku uga noqdo maaha dulmiga la dhaafo waxa weeye dulmun yuqfar wa huwa dulmu linsaani linafsihi qofku inuu naftiisa dulmiyo oo see ku dulminaya qofku naftiisa biirtikaabi dunuub inuu dembiye la yimaado macaasi aathaam walbucd can dariiq illah ilah wadadiis inuu ka fogaado wayatabic shaydaanahu shaydaanka uu raaciyo hawadiisa walaa yakhaafu mowlaha alla uusan ka baqin walaa yadri hada daalimu linafsi ana almacaasi tuzuulu nicam ma ogo qofkaasu marka dembiyada uu samaynayo inay nimcadii ilaahay ka zuulinayaan oo shaqo la-aani ku dhacayso oo faqri soo xil saarayo oo caafimaad darro ku imanayso waxaasoo dhan maxaa keenaya dunuubta uu sameeyey dulmiga waxaa marka waxa layaha dulmun insaani linafsihi waa dulmiga la dhaafo hadduu ilaahay uga noqdo oo toobad keeno oo hakada dulmiga ugu dameeya saddexaad waxa dulmun laa yutrak waa dulmi aan laga tegin kaas waxa weeye dulmu linsaani liakhiihi linsaan qofku inuu dulmiyo walaalkiisa muslimka ah halkaas su-aalan kaa weydiiyey adoo raalli ah haddaa qofku uu noqdo qof dad baa waxa iska jira duruuf gaar ah oo qof ay ka jajaban tahay sida hadda soomaaliya ka dhacda wax badan meel kastoo dadku joogana ka dhacda tusaale ahaan oo kale qofa ilmihiiba wuxuu ka aaday tahriib guri 100,000 ah ama 30,000 ah ayaa waxa lagaga faa'iideysanayaa inta loo yimaado qofku waa qof awalba duruuf gaad ahaay intuu yimaado xulaaya ha waxaan maqlay inaa guriga gadisidey markaasuu haa niyo waxaan gurigan qiimihiis wuxuu joogaa 40,000 ama 50,000 ama 100,000 buu iigu fadhiyaa in aska gadaan rabaa bal wixii duruufaan igu taagan askaga diro kale tusaalahaan ninka markuu ogaado ninkan duruufta ku oo maxaa kugu kalifay dhahay ugadsa gurigaaga markuu ogaado cunigiibaa meel lagaga xiday ama gabadhiibaa layga haystaa tahriibkii magafiya iga haystaa ayuu wuxuu sameynayaa jaa uu ogaaday moogta qofkan duruuftiisa ogaaday wuxuu dhahayaa ni anigu waan rabay horta kal inaan gato guriga laakiin bal insha allah waa kala soo hadlaya lacagtaa wuu haystaa oo ku gadan lahaa 100,000 ama wuu haystaa jaanis kaga faa'iideysanaya duruuftan buu istagay ismacnaynaya qofkii waa qof kale u soo diray xudaya ninkaas kaa gadan lahaa laakiin lacagta badan qof kale u soo diraya dilaal baasa qofkii sidii uu wado waxa laga yaabaa gurigii 100,000 ahaa isagoo kaga faa'iideysanaya duruuftiisa iyo xaaladiisa ay marka uu yimaado waxa la sheegay in guriga u baahan tahay ma yeegeet markaas aniga hataa 100,000 ka ku banahay ka hadda qaadaysid qaadadi kan
waqti hayga lumin wuu dhaqaajinaya qofkaana duruufta haysta darteed waxay ku kalifaysaa inuu arrintii ninkii ka gabo maxay diintu ka qabtaa arrinta ayada su-aal muhiima weeye arrintaas waana midda taagan oo hadda uguba daranba maasha allah baycu nnaas biascaarin baksah jiddan inaad dadkii kaga gadid sicir hooseeya istiqlaalan liduruufihim adoo uga faa'iidaysanaya duruufta markaa haysa waa amrun muxaraman sharcan waa arrin aan banaanayn shareecada islaamka wa yucaddu dulman wa cudwaanan waxaana lagu tiriyaa inay tahay dulmi iyo cudwaan inay tahay ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum war dadka alaabtooda iyo maaragtay guryahooda iyo dhulkooda ha ka baksinina baks ha ku iibinina sometimes waxaa arkaysaa qof baa qof ka tahriibayaa saa sheegaysa ama guri ama hooyiis baa xanuunsanaysa ama isagii baa xanuunsanaya dhakhtar dibaddaa baa loo qorayaa marka qofku wuxuu dhahayaa saas marka arrintaas ma banaana shareecadana islaamkana kuma banaana qur-aankuna wuu diiday islaamku iyo shareecada islaamku tanha way diiday arrintaas waxayna noqonaysaa can akli amwaali nnaasi bilbatil kuma banaana qofkaas waxaa jiray xadiis jariir bin cabdillahi albajali uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayay oo tilmaamaya iqaamu salaat wa itaau zakat wa nusxu likulli muslim qof kasta muslim inaad u nasteexaysid nasteexada marka xaggee soo gelaysaa halkaas waxay soo gelaysaa shay intii joogay aan jirin haddii qofku ku dhaho war ku darso shaygaagu inta qiimee shayga see kuugu banaanaan kadhaa marka shaygaas qofka kan ha kaga faa'iidaysana jaaniska sida gaaladu ay sameeyaan dhaqankaas waa dhaqan gaalada kasoo jeeda in qofka jaanis iyo fursad iyo mataqaanaa wax lagu gaado oo aan loo naxariisan oo mataqaanaa ukhuwada islaamka aada ilowda arrin khatarteeda arrintaa marka waxaa dhacaysa marka qaarkood in qof islaamihi qof islaam dhaho isagoo haysta dhiibsanna kara inuu qofka dhulka geeyo arrintaas marka waa tan inoo diiday diintan alistiqlaal waa dulmi way albaycu bisicrin baksin istiqlaalan lixaajati alaakhariin huwa dulmun kabiirun wa tuciddu calaa xuquuqihim yacni waxaa lagu tiriyaa inay tahay dulmi weyn sida duruufaha looga faa'iidaysto baabuurta taraagyada oo kale saas oo kale gawaarida dhulka guryaha taraag loo ah amarshisi baa ku timi kuwa kaloo dareemay inay aruur furto way u aamuseen markuu ninkii soo istaagay oo arrinta ku caddaatay oo xaaladda aliyaa lasoo ag istaagay waraniyo gaarigan iyo intaasaa lagu haya iska qaadanaysa hadda muxuu sameeyaa uu qaatay shaygaas dadka u dhexeeya waa la qiimeynaya iyadoon qofkaa la dulminayn sicirka gaarigaa lagu iibin karo ama dhulkaa lagu qiimeyn karo ama gurigaa lagu qiimeyn karo oo caadi ah oo aan wax weyna la saarin qofkana wixiisii uu mataqaanaa aan lagu baksin ayaa lagu iibinaya waxaa loo dirayaa shay markaa kala iibsanaysaan cidda wax qiimaysa ciddaas waxay ku qiimayso qofkaa ka siiso haddaa tahay qof muslima oo ilaahay rumeeyey sida muuqata dilaaladii iyo qofkii wax gadanayay waaba wada Chinese qofka dilaalka waxaa laga yaabaa inuu kan u curyaaminayaba dilaal waxaa la arki jiray feer ah oo qof jira hawrnay nintaas wax shayga joogay qofka u naxariiso qof dhahaya maaha shaahiisa u muuqday ana kaaga soo dhameynaya igu daabu dhahaya qofkii dhulka ugu jiiday arrintaasuna ma banaana iyagu wuxuu noqonayaa dee dulmigii qof ka qayb qaatay buu noqonayaa dulaalku xataa adiga shayga kan ma lihid khidmad baad ku leedahay khidmadaada shay xalaal u noqoto waa inaad dadkaas u nasteexaysaa qofka kan weliba la baksayo waa inaad mataqaanaa tiraahdo war qofkan ka dah shaygaas intaa ma joogo suuqa intaasu ka joogaa waad ku helaysaa gurigu intaasu joogaa gaariga intaasu joogaa dhulku intaasu joogaa saas oo kale waa inaad tiraahdo laakiin waa inaadan caadi ka dhigan oo bilaa naxariis aadan noqon oo mukhaalafatu lcadli aadan samayn cadaaladii aadan ka tegay shareecada islaamku ay amraysay marka waxaa la rabaa cadaalad inaad samaysid goorma aad samaynaysaa markaad mucaamalo samaynaysid qaar ka mid a saxaabada ama taabiciinta waxay dhihi jireen qofka laguma ogaada masaajidka markuu jooga waxaa lagu ogaada markuu dadka la tacaamulayo oo tacaamul aad samaynaysa markaasaa nasteexada ayaad ogaanaysaa kuna ogaanaysa marka arrintaas waa arrin nahyi kasoo arooray waana inaad ka dheeraataa in qofka maalkiisa laa taakulu amwaalakum baynakum bilbatil buu ilaahay ku leeyahay suurat lbaqara marka arrintaas baqsiga ah halayska ilaaliyo inta badan way dhacdaa laakiin dadka muslimiinta waa inay ka xishoodaan arrintaas waa inay ka reebtoonaadaan waa inay ka fogaadaan qofka islaamka haddaad damacda inaad shaygaa ka gadatid waa oran kadhaa war shaygaas niyo waa rabaa waana kaa iibsanayaa iga iibi kadibna waa in qiimo sax ah
laysu qiimiyo isaguna hadduu qaaliyeeyo cirka geeyo lagama doonayo laakiin waa inuu meel dhexe oo shaygiina dulmi aan ku ahayn baksina aan ku ahayn uu kaga iibiyo laakiin adigu inaadan la fiirsan qofka walaalka ilaa inta naftu ka baxayso oo aadan oran maya isagaa dhibaataysane dhulka ha tago dhulkaan la goynaya maanta jaaris inta badan dadka qaar waxay kuleeyihiin waxaan ku raadinayay jaaris baan ku raadinayay hadda jaaris maxaa ku raadisaa ma qof islaam oo walaalkaaya ayaa jaaris arrintaas marka waa dulmigay ayay kamid tahay ilaahay subxaana watacaalana waa inoo diiday waana lagu halaagsama meesha dulmigu ku bato oo masaakiinta lagu ceeqsado oo dadka masaakiinta loo naxariisan waayo waxa weeye waa in qofka iska ilaali nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay wattaqi dacwata almadluum qofka la dulmiyey habaarkiisa iska ilaali fa inahu laysa baynaha wa bayna allah xijaab ilaahay iyo isagoo xijaab udhexeeya ma jiraan marka waa inaanu ka fogaano nabigu wuxuu tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh xadiis kale dacwatu lmadluumi mustajaaba baryada qofka la dulmiyey waa mustajaabo wain kaana faajiran fujuuruhu calaa nafsihi maxaa yeele faajirnimadiisu naftiisa waa gaal iyo waa faajir iyo waa macsilow iyo waxaas adiga kuma taalo faajirnimadiisa isaga u taalla laakiin adigu dulmiga iska ilaali wuxuu kaloo nabigu tilmaamay salawatullahi wasalaamu calayhi halaathun laa turaddu dacwatuhum saddex habaarkooda ducadooda lama celiyo الصائم حتى يفطر والإمام العادل ودعوة المظلوم يرفعها الله فوق القمام ويفتح لها أبواب السماء ويقول وعزتي لأنصرنك ولو بعد حين marka arrimahaas oo dhan waxay tilmaamayaan ama nusuustaas oo dhan waxa dulmiga leeyahay idan dulmiga marka walaalayaal waa inaan iska ilaalino ka fogaano maanta darsigan intaas uu inoo ku egyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh